17 Oktoobar waa maalinta shahaadada SNM waxaana inta badan laga xusaa guud ahaan Soomaaliland magaalada Burca ee xarunta gobolka Tugdheer waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn lagu qadariyo maalintaasi xusay soo qaban qaabiyeen ururka soo yaal ee jamciyadda SNM ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Burco maamulka degmada Burco mas'uuliyiinta jamciyadda SNM ee soo yaal mujaahidiin iyo marti sharaf kale waxa ugu horeyn halkaasii ka hadlay gudoomiyaha jamciyadda SNM ee soo yaal isagoona ku dheeraaday ahmeedda ay leedahay maalintani ballaadhan isagoo intaasi raaciyay inay maalintani tahay maalintii la ogaaday in la iska caabin karo isla markaana la iska celin karo ciidamadii rajiimkii maxamed siyaad barre maayirka degmada burco ustaad maxamed muraad iyo ku-xigeenkii soo yaal halkaasii ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda hadallo guubaabay iyo dhiirigelin oo halkaasii uga soo jeediyay insha Allahu ta'ala damaanintani waa maalintii madaxweynaha la weydiiyey la yiri lixda hadii uu ka dhintay maxay yeelaysaa BBC la weydiisay weeyaan madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay SNM waa wada lixda marka muhiimadda waxa weeyaan dawa maalintii dawladdii maxamed siyaad barre dee la ogaaday la iska celin karo burcaduurey waxay ahayd waxyaabaha taariikhiga ee SNM runtii qalbiyada dadkii beriga joogay iyo kuwii soo mareyba kuwku ku taariikhaysan ilaahay subxaanahu wa tacaala saaka laba xaaluun baynu inaga inagu waajiba inaynu u ducayno qaar ka mid a mujaahidiintii dagaalka waqtigaasi ka qayb qaadatay ayaa dhankooda sheegay inay maalintani tahay maalin si weyn loo xushmeeyo waxay ku beegantahay sanadduuradii 1920-aad ee ka soo wareegtay ruskii maalintii shuhaadada ee ururkee sare oo ahaa 1984-7-Oktoobar waa maalintii ay ciidankii xoreynta ee ururkee sare iyo xoogadii ugu ballaadnaa ee maalintaa ciidankii faqash ay duulanka ku qaadeen tubiyo ka tirsan ciidankii xoreynta ee ururkee sare oo markaa ku sugnaa magaalada Burcaduur waa maalintii ay guuldaraysatay awooddii iyo laxaadkii ciidankii faqash waa maalintii ay fashilantay awooddii iyo gaadiidkii gaashaanaa ee ciidankii faqash uu adeegsan jiray xasuuqa tacadiga ruskii maalintii shuhaadada ee ururkee sare oo ahaa 1984-7-Oktoobar guguulihii iyo ciyaweeye galowga jiftiida gondoloolada ay ogtahay fiinta gobolihii gondoloolada yay ogtahay fiinta gobolihii hadaba shalay gabaan foorus la saaran guradiisa oo gabi dhacayo hanfiga la isu gali waayey oo sida ilaah gabar lahaya gaashay iyo maalo sida aadhe talcaar loo gurado goblo wada keenay marka boqolo gabruco adigoo kuu shawcayaa dhabarkiiyo unaa dhee gaba anaa kugu dhigay adaanay dhibay buuri geela loogu heesaa xasan sheekh maxamuud baa tuu yadhiir maygi hadlay wuxuu yidhi xasaasiyad baa kicisay wadda kan milyan kuu dhinteena milyan kuu naafeeno milyan kuu agoomameena milyan kuu tahrimeena milyan kuu baddu niqday ee milyan kuu waasheena milyan kuu baarana iska hiin xasaasiyadinama kicina wallaahi wallaahi sidii weerarkii westigeyd iyo mataanan ayuu yoog waxaa dhagu ku qarxay haddaanad ka bixin badayo si kastaba ahaatee 17-ka Oktoobar sannadii 1984-kii magaalada Burcaduur waxaa ka dhacay dagaal aad u xoog badan taasoo ay ku nafwaayeen in ka badan 430 mujaahid goobtaasina lagu laayay islamarkaana dhaawac xoog leh loo geystay ciidamadii kirigidaliskii maxamed siyaad barre taasina waxay sababteeda keentay inay Soomaaliland maanta soo gaadho heerkan ay maanta taagan tahay shaafici maxamed ibraahim shabakada caalamiga ee ciidamada news magaalada Burca ee xarunta gobolka Tugdheer